السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كانوا حنكو برنينا tissue types نوعية او tissue وياه سو مركا جيركا بن آدمك waxaa ku jiro unugyo badan oo aad iyo aad u kala duwan noocyo badan leh ku dhawaad waxa lagu qiyaasaa 200 nooc unug oo kala duwan inuu ku jiro laakiin markii si fiican loo fiiriyay oo loogu fiirsaday waxa la arkay in afar nooc oo tissue kulligood isugu soo biishwanayaan kaasoo ah waxa loo yaqaano connective tissue ama support and structural tissue, epithelial tissue, nervous tissue iyo muscle tissue kuwaan oo ah muruqa kuwaan oo ah neuronska epithelial kuwaan oo covering maxana jirka bini aadamka meel walba oo banaanka u furan oo covering ku sameeya iyo connective tissue oo ah waxyaalahan oo supportiga iyo connection u sameeya jirka sida murqaha aan dhahay lafaha iyo seedaha iyo kuwan oo dhahays unugyadan oo cascas iyo kuwa oo dhiiga dhexmaro waxaas oo dhan waxa way connective tissue soo marka wax muhiim ku waxay tahay cell walba oo jirka bini aadamka ku yaalo form and function cell walba waxay ku fiican tahay hoosh ay qabato hadaa si fiican ugu fiirstid neuronka qaabku u sameeysan yahay oo dhan oo Ilaahay u abuuray waa qaab u fududeynaya hooshaas oo ah signal inay kala gudbiso hadaa fiirsid muruq oo kala muscle tissue qaabku u sameeysan yahay waxa way qaab aad iyo aad ugu fiican contraction epithelial cells daa fiirsid oo noocyo kala duwan leh wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay in uu jirka ka ilaaliyo in banaanka dhaawac uu ka soo gaaro ama gudihiisa wax u soo galo connective tissue wuxuu aad ugu fiican yahay support differencegaas marka wuxuu kaloo kala caawiyaan dhaqdhaqaaq in banaanka waxa ka jira ay ka ilaaliyaan specialization ay sameeyaan macna specialist waa mid walbo wax ayuu specialist ku yahay taas marka waxaan ka arki karnaa hadii cellkan hada microscope aqaatid electron microscope oo gudihiisa fiirisid waxa dhexdiisa ku jiro organelles oo u saacidayo in shaqadaas uu qabanayo specialist uu ku yahay ina aragtid ama cell membrane kiisa korkiisa cellka macna dushiisa surface-kiisa in aad ku aragtid waxyaalo structures oo u saacidayo hooshaas oo loogu qabtay in uu qabto soo marka dhowr organ walba hadaa fiirsid hada ka soo qaat wadnaha hadaa fiirsid beerka hadaa fiirsid maqaarka mid walba wuxuu ka koobmaa cell macna hal unug wuxuu ka koobmaa unugyo badan oo la isku dardaray hal cell hadaa fiirsid wuxuu ka kooban yahay epithelial ayaa ku dhex jiro oo endothelial cells ah waxa ku jira connective tissue and basement membrane oo isku xiraayo wuxuu leeyahay nervous tissue oo ku sameynayo marka beerka hadaa fiirsid connective tissue ayuu leeyahay wuxuu leeyahay epithelial tissue wuxuu leeyahay nervous tissue macna marka fiirsid organ afartii nooc ama saddex nooc ama laba nooc oo tissue oo la isku dhex daray ayuu ka kooban yahay soo marka organ oo kaligiis istaagi kara ma soo marka hadaan fiirina hada qaybtan ugu horeyso oo epithelialka ah marka soo sheegnay waxa cell form and function aan dhahnay formka iyo functionka qaabka structure uu leeyahay iyo hoosh uu qabto waa isleeyihiin example hadaa fiirsid capillary-gan hada oo epithelialka ah oo dhiiga xididada ugu yar oo nafaqada isweersadaan ama neefta meeshan waxa waaye lung markii oo neefta ay soo gasho tracheaha oo soo gudubto lung waxa jira meeshan loo yaqaan alveoli-gan marka waxa waaye sanbabada meel oo aad khafiif u ah oo dhiiga xididadiis oo yaryar capillary-ga iyo alveoli-ga isdhaafsan karaan carbon dioxide iyo oxygen carbon dioxide kana banaanka loo bixin karo oxygen kana gudaha loo soo gelin karo taas waxa u saacidaysa waxay tahay marka endothelial cells-ka oo ku wareegsan iyo alveoli-ga oo sanbabada ku jira oo aad u yaryar oo khafiif ah oo isdul saaran oo kala qaybsan karo si la mid ah hadaa fiirsid hada meeshan oo mandhexrada oo kale oo qaadaya nafaqada jirka markii raashina cuntid waxa leedahay waxa loo yaqaano microvilli waxay aad u zaaidiyaan surface area macnaha area-da oo jirka oo nafaqada uu ku dhuuqi karo inta ugu badan area badan ay siiyaan taasna waxay saacidaa in waxba aadan lose gareenin hadii wax aad cuntid raashin kulli in jirkaaga uu galo aad iyo aad waxa u dul saaran enzymes oo fududeynaya in nafaqadii hal shay aan lose gareenin
soo marka epithelial cells aan soo sheegnay waa tissue oo aad muhiim u ah. Epithelial cellska waxa waaye cells ku qaro isdul saaran ku qaar oo hal xaba ah sida kuwan oo hada aragtid simple waxa waaye hal cell ku qar squamous waaye waxaan oo flat ka ah simple cuboidal kuwan waxa waaye cube badana glandeska oo secretion ka sameeyo waxay ka sameeysan yihiin kuwan simple columnar kuwan waxa waaye dhaadheer wax taagan oo kala bulkeeti oo la taataajiyay oo kale waxay aad muhiim ugu yihiin waxay absorption hadii lagu sameeynayo sababtoo ah waxay leeyihiin volume badan ay qaadi karaan hadii wax banaanka laga soo qaadayo ama gudaha laga qaadayo sida kaliyaha oo kale oo lagu shubayo sida kaadida oo kale volume badan ay qaadi karaan kuwa qaar waxa waaye transitional waxay u dhaxeeyaan columnar iyo cuboidal oo isku dhex jiro kuwa qaar waxay leeyihiin waxa loo yaqaano pseudo stratified columnar waxay u egyihiin wax dul saaran laakiin waa sida runta ah mid walbo hoos ayuu tagaa ilaa basement membrane. Epithelial cells kan hoostood waxa ku yaalo waxa loo yaqaano basement membrane oo aad muhiim u ah sababtoo ah xidido dhiig ah ma imaadaan epithelial cells marka si nafaqad ay ku helaan waxay tahay basement membrane hoostiisa ayaa waxa ku yaalo blood vessels and nerves ayaa diffusion waxa uu soo sameysmaa nafaqada inay meeshan soo galaan hadii ku yaala mandhaxrada ay yihiin inta waxay nafaqa laga galo basement membrane ay hoos u galaan sida xididada waaweyn ee dhiig ay u qaadaan soo marka basement membrane oo hoos epithelial ku yaalo wuxuu sameeyaa in support macna uu noqdo waxa ku yaalo junction meel oo isku xirta oo loo yaqaano hemiodesmosome oo si adag epithelial cells oo jirka banaankiisa ah hadda soo qaadid calooshaada waxa la mid tahay jirkaaga banaankiisa sababtoo ah afkaaga ilaa meesha ugu dambeeyay oo saxarada ay kaaga soo baxdo waa tubo furan oo banaanka u furan si la mid ah kaadadaada meesha kaaga soo baxdo ilaa kaliyaha si la mid ah sambabkaaga oo kale waa meel furan oo banaanka u furan sababtoo ah hadii tub afka laga galiyo ilaa sambabada gudaha lagu galiyo waa meel furan oo banaanka u furan oo waxay banaanka ka imaado gudaha u gudbi karo soo marka meelahaas furan dhan waxa yaalo epithelial cells oo ka ilaalinaya waxyaalo oo halis bacteria oo inaysan ku soo galin marka basement membrane kaas wuxuu ilaaliyaa inaysan kala bixin cellskan oo aysan kala daadanin oo support adag u noqdo selective filtration uu sameeyo waxyaalaha qaar macnaha waxay meesha u socdaan meeshan ay aadaan waxay kor ka imaadaan oo banaanka jirka imaado oo jirka gudihiisa galayna basement membrane inay dhex maraan waay soo marka epithelial cells aan hore u soo sheegnay marka waxa muhiim ah maadaama oo pressure badan uu dul saaran yahay oo banaanka hada maqaarka jirka bini'aadamka oo kale ama esophagus meeshan oo raashinka uu maro oo kale meelahaas oo dhan waxa saaran pressure badan markii raashin aad cunaysid raashinka adeegiisna waa aragtay afkaaga hadaa fiirsid waxaas oo dhan waa epithelial cells mucosal tissue kuwaas oo dhaawac badan uu gaari karo marka maxay dhacday in markii waxaas pressure soo saaran aysan waxba noqonin oo caadi oo iska celiya jirka waxa sabab u ah waxaan loo yaqaano cell junctions macnaha cells waxa u dhaxeeyo junction ama waxyaalo isku xirxirayo isku qabanayo waxaan loo yaqaano tight junction wuxuu sameeyaa in labada cell dhexdiisa uusan wax leak sameynin hadii bacteria oo kala daraashina daacuntid ama waxa oo sun ah oo bacteria ku dhex jirto ama wax wasakh ah jirkaaga ma dhex galaya sababtoo ah wuxuu u baahan yahay receptor ama enzyme meeshan inuu jajabiyo oo si asoo la yaqaan u galo waxaan la aqoonin oo macromolecule oo weyn cellulose hada coos hada cuntid jirkaaga ma galaya sababtoo ah waxa u baahan tahay receptor oo jajabin karo oo meeshan gudaha u gelin karo maadaama cellulose anaga aan cuni karin laakiin xayawaanka enzyme-gaas ay leeyihiin gudaha ma galaya taasna waxay tahay maadaama aadan haysan molecule oo geli karo cell membrane in tight junctions kan ay xiran tahay macnaha guriyo isku dhigsan oo kala waayo oo meel luuq uusan u dhaxaynin oo leak uusan ka dhaxaynin oo ilaalinayo inuusan waxba u gudbin si la mid ah waxaan loo yaqaana desmosome kan asane wuxuu aad u adkeeyaa in cellska aysan kala bixin ay isku dhigmaan oo macnaha cytoskeleton oo ku dhex jiro uu isku dhajiyo waxa kale jiro waxa loo yaqaan gap junction waxa waaye boq yar oo u dhaxeeyo cellyaasha qaarkood kuwaasoo u baahan si
dhaqso ah in oo iskula shaqeeyaan sida cells unugyada ku jira wadnaha oo kale wadnahaaga markii hal signal ay imaato mid ka mid ah sinoatrialka uu imaado isla markii wadnaha dhan hal mar ayuu asan isla garaacmaa sababtoo ah waxaa u dhexeeya waxaan loo yaqaano gap junction wuxuu u saacidayaa in signalkii isla mar organkii dhan hal mar uu wada saameeyo waxaa kaloo jira marka waxaa loo yaqaano desmosomekan wuxuu isku xiraa geesaha oo dhexda hoos marka oo meeshaan waxaa ku yaala waxaa loo yaqaano hemiodesmosome waa kuwa u eg desmosome oo basement membraneka ku xiro cellska oo epithelialka ah sababtoo ah basement membraneka wuxuu isku xiraa saa hore usoo sheegnay subcutaneous macnaha hoos connective tissue ku yaala iyo epithelialka oo surface ku yaalo waxay kaloo muhiim u tahay marka junctionadan in waxyaalaha qaar proteinska oo apical ama kor luminka oo caloosha oo kale oo qaybta raashinka meesha uu ku jiro iyo jirka gudihiisa inay kala celiyaan iyo proteinada qaar oo loogu talagalay kor in lagu dhajiyo surface inay meesha saxad ay aadaan macnaha direction oo kale ay u sameeyaan directionkaas oo sababaysa marka in oo uu yaqaano protein wal meel shi uu rabo inuu aado basement membrane saan hore usoo sheegnay marka wuxuu halis u yahay haddii kansarada qaar oo waxaa jiro oo meeshaan kore oo epithelial cells oo kuwaan oo kale uu ka dhacayo macnaa cells oo kor jirka saaran waxaa jira marka kansara oo haddii uu ku dhaco basal cell loo yaqaano oo halis aad u weyn ah sababtoo ah maadaama basal layerka uu saaran yahay isla markii basement membraneka ayuu gudaha u geli karaa asoo sameyn kara marka metastasize oo jirka biniaadam ku faafi kara si dhaqso ah kansarka marka haddii kor uu ku dhaco waxaa laga yaabaa in la arko oo isla markii ama qaliin lagu sameeyo oo la gooyo ama daaweyna isticmaashid oo kansarkii uu baabao laakiin haddii basal cellka uu yahay by the time oo qof uu ogaado in kansar uu qabo waa waqti uu ku faafay jirka dhan oo uu tagay meelo badan oo halis uu gaarsiiyey soo marka haddaan hor usoo sheegnay waxaan dhahnay cancer haddii uu ka dhaco basal layerka macnaa aad u halis u yahay isla markii wuxuu u dhow yahay meeshan connective tissue uu ka baxo iyo xididada jirka isla markii wuxuu aadaa muxuu ahaa jirka oo bini aadamka ah soo marka basal layerka waxaa loo yaqaana lamina propria waxaa kaloo ku jiro waxaa loo yaqaana smooth muscle haddaa fiirisid caloosha oo kale haddii oo gabal lasoo gooyo aa fiirisid organizationkiina saanu noqonaya epithelial cells oo hoos uu ku yaalo basal layer iyo connective tissue oo uu ku hooseeya smooth muscle waxay galaan oo kor oo sana oo secretion sameynayay cellska qaarna waxay leeyihiin sida oo kuwa ku yaalo respiratory systemka oo kale waxay soo daayaan dheecaan loo yaqaano mucus dhacaankana waxaa sameeyo goblet cellskan waxaa waaye glandial marka oo ama caloosha ku yaalo oo soo daaya dheecaankaas oo muxuu ahaa oo celinaya bacteria inay gudaha usoo gasho ama ku saacidaya in waxay banaanka la geenayo oo banaanka uu aado soo marka kan waxaan usoo sheegnay waa taan hor u dhahnay basement membraneka muhiim ayuu u yahay support inuu u sameeyo cellka in oo nafaqada ay uu soo gudubto laakiin kansarka oo basal layer ka dhaxaya in aad iyo aad halis u yahay basement membranekaasna waxaa sameeya marka collagen type 4 oo ka imaada fibroblast macnaha stem cells oo hoos ku yaalo iyo epithelial cells oo korkiisa ku yaalo ayaa waxay sameeyaan basal layer connective tissue oo ka dhacayo ayay sameeyaan soo marka hore waxaa u dhahnay cell walbo form and function qaabkay u samaysan tahay iyo hoosha ay qabato ee isku mid ah example haddaan fiirino saddex example meeshaan kan haddaan fiirino waxaa waaye calooshaada oo kale tan hore usoo sheegnay microvilli ayuu leeyahay sababtan waxay tahay in surface area uu badiyo oo raashinka dhan oo ismarkii absorption lagu sameeyo meeshan waxaa loo yaqaanaa cilia waxaan oo kor u taataagan oo u eg caleemo oo geedo oo kale waxaa waaye meeshan meesha oo hawada ay soo marto oo muxuu ahaa bronchioliska dushooda ayuu ku yaalaa cells unugyada waxay soo daadiyaan cilia aan dhahay mucus dheecaan oo celinaya haddii aad neefsatid waxyaalo oo wasakh ah ama bacteria mucuska wax adag waay macnaha sida malab oo kale oo thick ah macnaa malab oo kale thick muu ahaa laakiin wax jelly oo kale ah oo thick ah waaye meeshaan ayuu trap ku noqonaa marka meeshaan ayuu ku dhexaraa
cilia-dan waxaa ku jira motor proteins oo saas u garaacmaya oo banaanka keenaya banaanka markii adoo ogeen mar walba cilia waxay sameynaysaa in saas oo kale waft ay sameyso saas ay u garaacanto haddii YouTube aa gashid aa ku qortid beating of cilia waxaa arkaysaa video laga duubay ciliahan oo asaga dhan saas u garaacmaya oo kor usoo saaraya waxay wasaqda ahaa soo marka aad special u yahay wuxuu kaloo muhiim u yahay uu ku jiraa meelo badan jirka ka mid ah taasoo ay ka mid tahay fallopian tubes macnaha markii oo haweenka ay soo daayaan ukunta waxaa ku yaalo cilia oo garaacmaya oo ukunta u saacidayo in ay soo aado raximka ama uteruska haddii ay halaysan tahay marka ciliahaas oo uu jiro genetic disorder ama waxyaalo kale oo ciliahan uusan lahayn oofaha ma soo aadi karto uterus taasoo keenaysa marka infertility ama qofkii uur inuu qaadi waayo waxaa kaloo jirta marka dadka qaba cudurkan COPD loo yaqaano chronic obstructive pulmonary disease oo badana uu ku dhaco dadka sigaarka cabo sanooyin badan waxaa arkaysaa markii oo qofka uu weynaado in infection maanta dhan uusan ka baxaynin taas waxay tahay cilia ayaa burburo cigarette waxaa ku jiro chemicals oo burburiya ciliaas marka wuxuu keenaa in qofkii infection badan uu ku dhaco dirt muxuu ahaa bronchitis uu aan dhamaanin uu ku dhaco si la mid ah spamka waxaa wax dabaalanaya gudihiisa waxaa ku jira marka waxa loo yaqaano flagella waa garaacma taasoo u saacidayso in spamkii uu dabaasho ilaa fertilization uu ku sameeyo ova haddii marka special oo geedkan uusan lahaan lahayn oo garaacmayo way ku adkaan lahayd in uu tago ova uu tago fertilization uu ku sameeyo soo marka hor usoo sheegnay waxyaalahan dhan waxaa waaye surface specialization oo u saacidayo epithelial cells inay qabtaan hawsha ay qaban lahaayeen waxaana ku dhex jira marka waxa loo yaqaano microtubules waxyaalo oo timo oo kale soo dheer dynein proteins oo u saacidaya marka garaacmitaanka oo ciliahaas waa waxaan hadda usoo sheegnay bas oo qoraal ah waxaa kaloo ku jira the brain maskaxda spinal cordka kuwa qaar waxaa flagella macnaha waxaa ku jiro different kind oo waxaa ah filament oo u saacidaya marka noocaas inay sameeyaan waxaa kaloo jira marka simple cuboidal cells glands hore aan soo sheegnay oo ayagana secretionka sameynaya in oo cuboidal ay yihiin microvilli oo surface area badinayo marka waa wixii aan soo sheegnay kaliya oo repeat ah marka cycloskeletonka haddaa u fiirsay cycloskeletonka aad ayuu muhiim u yahay sababtoo ah cycloskeletonka wuxuu sameeyaa muxuu ahaa in shakliga uu yahay selka in oo organization uu ku sameeya sababtoo ah selka wuxuu leeyahay microtubuleska waxay leeyihiin waxyaalo proteins laba unit oo isku dhegsan labadaas unit waxay saacidaan in cellska qaabkiisa u isbedelo haddii hadda aad fiirisid YouTube aad aragtid white blood cell oo loo yaqaano neutrophil oo migration sameynayo oo bursanayo bacteria inuu qabto shakligeed ayay bedelaysaa mar waxay noqonaysaa ayadoo oo wax oo flat oo kale ah mar meel squeeze ku sameynaysaa taasna waxaa u saacidaya in uu isbedelo microtubuleka ama markii cellka division uu sameynayo in centrioleska ay isticmaalaan microtubule waxaa kaloo lamid waxaan loo yaqaano microfilament ama actin filament aad wax u yar waayo macnaha diameterkii 7 nanometer laakiin markii muruqaaga oo kale contraction aad sameynaysid waxa ku saacidaya waxay tahay microfilamentiga waxay kaloo saacidaa in kii hadda aan soo sheegayna microvilliga oo ku yaalo intestinka shakligaas dheer inuu lahaado oo furaha soo taagan oo kale ama white blood cells oo kale markii ay dhunjinayaan ama cunayaan bacteria oo kale ay isticmaalaan waxay kaloo leeyihiin transmembrane protein ay saacidaan in meesha uu ku jiro waxaa kaloo jira kuwa loo yaqaan intermediate filament kuwaasoo ayagana oo organellada iyo cell membrane isku dhajiyo marka epithelial cells waxay leeyihiin waxyaalo badan oo keratin ah sida oo maqaarka oo kale skinka oo kale keratin badan ayaa ku jiro badan wuxuu ka samaysan yahay intermediate filament iyo murqaha oo uu ku jiro proteinkan aad u weyn oo loo yaqaano myosin wuxuu la shaqeeyaa actin macnaha myosin iyo actin ayaa kala baxo ama isku soo laabto kuwaasoo keeno in oo muxuu ahaa muruqi marna contraction uu sameeyo
marna oo relaxation uu sameeyo. So saa hor usoo sheegnay marka microtubule wuxuu ka samaysan yahay globular protein oo alpha subunit loo yaqaano iyo beta subunit waa isku dhegdhegaan in real time ay isku dhegdhegaan ayagoo sameynayo cytoskeleton ama way kala furfurmaan ayagoo bedelaya marka shakliga oo selka uu yahay. Saa had idin sheegay video hada fiirsiin waa cajiib marka in real time ay selka waxay ku bedeli kartaa qaabka ay u eg tahay, marna isweyneyn kartaa, marna isyareyn kartaa, marba nooc iska dhigi kartaa. kuwan waa kuwii hadda aan soo sheegaynay oo murqaha the thin filament iyo the thick filament iyo myosin proteinka aan sheegaynay ayuu ka mid yahay kuwaasna. So markaas aan hor usoo sheegnay epithelial waxay leeyihiin glands, cuboidal cells oo waxay leeyihiin glands badan oo jirka uu soo saaro. marka glandskaas waxaa ka mid ah meelaha uu kasoo baxo beerka, waxaa kaloo ka mid ah pituitary macnaha maskaxda hypothalamus waxay soo deysaa dheecaano badan. marka glandsyaasha waxaa loo yaqaanaa kuwa qaarna exocrine kuwana endocrine. exocrine waxa waaye haddii glandiga uu leeyahay tube oo ay ku daadiso muxuu ahaa dheecaankeed, sida for example hadda goblet cellka oo kale oo ku jiro caloosh, dheecaanka meeshaan uu soo saaro digestiveka meeshaan ayuu kusoo shubaa. tubo ayuu leeyahay oo soo qaadayso oo meeshaas uu soo shubayso, waa tube ama tubula. si ka duwan kaas waxaa jira waxa loo yaqaano endocrine. endocrine glandka waxa uu soo daadiyay dheecaanka ma soo raacaan tube, laakiin capillary ama dhiigga oo meesha marmaraya ayay soo qaadaan, meeshan ayuu ku daadiyaa, kadib dhiigga ayuu diffusion meeshan qismana dhiiggu soo raaca. kuwan waxaa u badan hormones. hormoonadaas jirka oo dhan ay saameyn ku leeyihiin, sida thyroid hormonka oo kale ama hormoonada ay soo daayo hypothalamuska iyo pituitary gland iyo trophin hormones loo yaqaano dhan waxa way endocrine hormones. si la mid ah glandyashan oo dul saaran kelida dusheeda ayagana waxay soo daayaan adrenal gland loo yaqaano, waxay soo daayaan dheecaan ayagana hab oo endocrine ah ayay kusoo daayaan. marka waxyaalo badan ay leeyihiin, kuwa qaar loo yaqaano simple tubula, kuwa qaar loo yaqaano simple acina, kuwa qaar loo yaqaano compound acina. waxaas oo dhan muhiim ah, laakiin waxaa ogaataa in macnaa waxyaalo noocyo badan ay kala leeyihiin. sidoo kale waxaa ogaataa in epithelial cells kansaro nooc iyo kala duwan ay ku dhacaan. haddii kansarka oo originkiis uu yahay gland waxaa loo yaqaana adenocarcinoma, waa maqashaa umaleyna. haddii badanaa waxaa maqashaa kansar oo qof ku dhacay, kansarkaas oo lagu magacaabo carcinomas. haddii gland uu yahay kansarka waxaa loo yaqaana adenocarcinoma. sababta waxaan u gudbaynaa connective tissue. connective tissue waxaan dhahnay waa support system, jirka biniaadamka ah support ayuu u yahay. calaamada hallmark oo lagu gartana waxay tahay unugyo oo loo yaqaano fibroblast oo soo daaya proteino oo loo yaqaano extracellular matrix. marka proteinadaas uu soo daayo dhexdiisa hal cell yar ay arkaysa oo proteino ay ku wareegsan yihiin oo badan, sida cartilage oo kale. hadaa fiirsid had oo microscope aa qaadatid waxaa arkaysaa unug oo banaankiisa dhan ay safan yihiin wax thick structure ah, macnaa waxaa loo yaqaanaa ground matrix. marka nooca proteinka uu soo daayo unuga ayaa waxay ku xiran tahay nooca uu noqonayo connective tissue. sababtoo ah connective tissue aad ayuu kala badan yahay. kuwa qaar waxay noqonayaan cartilage, kuwa qaar waxaan saa hor usoo sheegnay waa dhiigga white blood cells oo kale oo matrix oo waxay ku dhex jiraan oo biyo oo kale ah. marka waxa go-aaminaya nooca uu noqonayo connective tissue is hab uu adag yahay ama u jilcan yahay. waxaa go-aaminaya the matrixkaas oo kala duwan, sababtoo ah wuxuu ka kooban yahay proteino kala duwan. waxaa arkaysaa selyaal oo loo yaqaano adipocytes oo fats oo ah cuntid oo dhan oo ay ku xirmaan. marka cellka waxaa laga yaabaa in 5% oo kale uu yahay, 95% inuu yahay matrixka iyo wax yar cell ayuu noqdaa. marka connective tissue marka faa'iido horaan usoo sheegnay structure waaye, waa cell oo uu ku wareegsan yahay matrix. waxa waaye tough ah oo support ku sameynayo maqaarka jirkaaga. organelayaasha haddii hadda qof biniaadam oo aa fiirsid gudihiisa wadnaha waxaa ku xiran membrane, sambabada waxaa ku xiran membrane, calooshaada korkeeda waxaa ku xiran peritoneum. soo marka waxay ilaaliyaan
in dib ugu soo gaarin. Connective tissue wuxuu kaloo qayb qaataa metabolic hor usoo sheegnay wuxuu adipose tissue adipose cells waxa way connective tissue immune cells oo kale macrophage white blood cells waxaas oo dhan waxa waaye connective tissue si oo lymph nodes oo kale lymph vessels waxaas oo dhan connective tissue waaye. wuxuu kaloo kugu saacidaa nutrientiga macnaha in uu soo qaado sida oo erythrocyte ama red blood cells waxay wasaqahan uu qaado waxyaalaha wasaqda ah jirka ku jiran uu qaado. soo markuu oo dhan waxaa loo yaqaana fibroblast waxa waaye kuwa oo cell oo soo bixinaya matrix. hadda oo markii laga hadlayo lafaha oo kala daafirisid waxaa loo yaqaana osteoblast iyo osteoclast. osteoblastic waxa waaye connective tissue cell oo ah stem cell macnaha oo matrix soo daarin karo oo kadibna asaga ku dhex xirmaya asaga dhan meeshaan ayuu ku dhex xirmaya bas waxaa ku dul wareegsanaya matrix. si la mid ah fibroblast hore usoo sheegnay oo epithelial cells oo basal membrane ku yaalo waxay noqon karaan waxyaalo badan oo stem cell waa macnaha kuwa qaar waxay soo saaraan fibroblastic collagen iyo elastin. kuwa qaar waxay soo saaraan cartilage ku jiro oo loo yaqaano chondrocytes collagen type 2 osteoblastic waxay soo saaraan collagen myofibroblast waxay soo saaraan waxyaalan contraction sameynayo. adipocytes aan soo sheegnay waxay qaadaa waxyaalaha fats oo jirka ku jiro. marka elastinkan waxa waaye proteinkan oo ku jiro murqaha aan dhahe maqaarka dushiisa oo qofka dhalinyaro ka dhigayo. qofka markuu weynaado proteinkaas oo elastinka ayaa yaraada taasoo keenta qofka in oo uu noqdo maqaarka qofka inuu soo laalaabto sababtoo ah dhalinyarnimada markii dhalinyaro aad tahay waxyaalo badan oo elastin ayaa lasoo saaraa. soo marka kan ugu muhiimsan wuxuu yahay collagen. saan soo sheegnay waxaan adipocyte waaye kan waxaa sa arkaysid muxuu ahaa waa bone matrixkiisa uu ku dhex jiro marka osteoblast ay ku dhex jiro. saxaad haddaa xasuusan tahay bone macnaha ma aha shay bir meel taagan oo kale ma ah. bonekaaga every second waxaa ku dhacaya resorption waxa la dhahayo waa kuwa qaarna waxa waaye waa remodeling isku sameynaya every second remodeling aa lagu sameynaa isbedelayo. soo marka collagenkaas marka oo meeshaas ku jira oo la sameynayo wuxuu ka kooban yahay wuxuu siiyaa macnaa adeeg. haddii marka oo dadka qaar waxaa jiro cudurada qaar qabo oo collagenka uu ku yaryahay jirkooda macnaa aad ayuu weak u yahay. cudurkan loo yaqaano waxaa jiro oo Ehlers-Danlos syndrome loo yaqaano. dadkaas collagen la-aan ayaa hayso kaas waxay keentaa marka in dhibaato weyn ay u keento. soo marka collagenka waxaa lagu sameeyaa rough endoplasmic reticulum kadibna lumig ayaa lagu soo daayaa. kadib protein walba marka la soo daayo wuxuu u baahan yahay modification in lagu sameeyo. marka dhowr amino acids kuwaas oo proline iyo lysine ayaa la socda kuwaas ayaa la gooyaa. asoo wuxuu soo baxaa marka proteinka marka ugu dambeeyo stabilization ay waxaa ku sameynayo covalent bond macnaa in chemical reaction collagen uu ka dhaco si iskugu xirxiran marka wuxuu noqonayaa wax taf isku xirxiran bundle macnaa isku xirxiran oo tensile strength jirka bini'aadamka siinaya ayuu noqonayaa. waxaa kaloo ku dhex jira marka polysaccharide waxaan dhahnay kuwan oo sameynayo cartilage chondrocytes waxay sameeyaan protein iyo polysaccharide oo soo jiidanaya biyaha. taas waxay saacidaa marka in oo resistance uu qaado stress reliefna uu sameeyo. stress macnaha haddaa fiirsid vertebrate-kaaga dhexdiisa waxaa ku jiro wax thick ah oo u dhexeeyo labada laf dhexdood. kaas wuxuu ka sameeyaa marka polysaccharide oo soo jiidanaya biyaha wuxuu ka dhigayaa wax jiljilcan oo kale oo plastic oo kale ah. marka qaybta ugu dambeysa aan ka hadlayna wuxuu yahay qaybta saddexaad aan dhahe muscle tissue. muscle tissue asan wuxuu u kala baxaa smooth muscle oo u kala baxo cardiac muscle. cardiac muscle sa arkaysid wuxuu leeyahay shakligan oo cajiibka ah wuxuuna u samaysan yahay waxaa ka buuxa proteinadan oo actin filament iyo myosin iyo skeletal muscle-ka. soo marka epithelial cells-ka ayaa aad muhiim u ah inaad si fiican u garatid. muscle-ka iyo nerves-ka cashir kale ayaan uga hadli doonaa. cashirkan muhiimadiisa wuxuu ahaa
epithelial cellska iyo cytoskeletonka in si fiican u fahamtid. cashir kale ayaan waxaa si fiican ugu guda gali doonaa smooth muscle-ka, skeletal muscle iyo cardiac muscle. laakiin waxaa ogaataa saddex nooc inuu yahay tissue-ga oo muscle-ka ah: cardiac, smooth muscle. cardiac asaga xataa wuxuu kamid yahay smooth muscle, laakiin si gooni aan u hadli doonaa smooth muscle iyo skeletal muscle. iyo qaybtan ugu dambeysa oo ah neuronka asane cashir kale aan ugu hadli doonaa qaabkiisa wax badan waaye. asagane shakliga lagu gartana wuxuu yahay nucleus oo leh waxyaalahan soo dheerdheer oo loo yaqaano dendrite, iyo axonyalkan iyo axon terminal waxa loo yaqaano, iyo cellskan oo loo yaqaano Schwann cells oo ka ilaalinaya in electrical signalka oo kasoo baxda nucleuska oo u socota axonka uu lumo. dad qaba cudurkan oo multiple sclerosis loo waa meesha dhibaatada kaga dhacdo. Schwann cellskan ayaa autoimmune jirka uu ku sameynaya oo burburinayo, taasoo u keenaysa marka in dhibaato badan ee dhacdo dadkii ay socon waayaan oo wheelchair ay u baahdaan inay ku socdaan. asagana cashir kale ayaan si oo comprehensive ah ugu hadli doonaa.